كان كسوغنا هاي إميكا وديغان كاي العداء وحا ودعا قبل كشبه لذا الدحي وحانا كسوغن كمنا كن دادا كوا أو حالة كلا دوبان أي كواي ستويسل هالكا عان كسوغنا هاي حالة ذا هقار كاي اللغي سووريني هالكا يكتشرا أي وحا كامي ذا لنعا نلوشا غارهان هدايا هال ليد عافماتكا وحبر الشادة يسيدو كلا لنعي بضان ومركا حادة اللغي شيغيو إن أي كتاقيهين ديغان كان qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo masuuliyiin kala duwan ayaa markaa la kulmay hadda waxa dhinaciiga taagan qaar ka mid ah odayaasha deegaanka waxa wax ka weydiinaya bal xaaladda guud ahaaneed ee deegaankan imika sida uu yahay iyo caqabadaha gaarka ah ee jira boqolkiiba boqol waa mahadsantihiin waa idin salaamayaa salaanta islaanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib deegaankan baahiyaha ka jira ma yara baahiyaha ka jira waxaa kow ka ah horta cunno xumo deegaanka soo wajahday abaarihii xilliga guga oon roobabkii aysan di'inin dadkaana xoolo yar iyo dhagax qodatay caayeen dhagaxi lagama shaqeyn karo xilli cimilo kulayl ahaa la galay marka sidaas darteer maadaama uu waddanku dibudhis uu geliu haayo in dibudhiskan ay hay-adaha ka qayb qaataan musqulo ma haysano waxbarasho ma haysano caafimaad ma haysano biyo ma haysano koronto ma haysano MCH ka caafimaadka maamooyinka dhalaale inta laga qaadaa moota bijaaj ayaa laga wacaa goortaas kadiba waxaa loo qaadaa xamar magaaladu haddii xirantay cawataana waxa weeye sidaas dhibaatooyinkaasaa jira marka sidaas darteer waxaan codsanaynaa idaacadaha inay warbaahinta ay gaarsiiyaan dadkan waa dad guba ma tuugsadaan baahidooda kama hadlaan maadaama aad idinka cagihiin soo dhibteen noo timideen waa ku mahadsantihiin wayay waxaad ii sheegtaa marka caqabadan goorma ayay timid ma hadda mise hore ayuu jirtay caqabadahan waa jireen dhowelna waa jireen haddana weli waa jiraan marka waxaa waaye caqabadahu hadda waxaa saameynta isbedelka kulaylka cimilada dhinaca cimilada yaa caqabadaha oo kulaylka iyo baaraha marka dadka ugu badan ee halkan ku nool dabcan inta aad sheegtay waa inta keliya ee qofka naflaha uu ku nool yahay haddana dad badan ayaan ku aragnay deegaanka oo ku nool qaab eenke ayay nooliyihin marka dadka noloshooda waxay ku tiirsanayeen dhagaxaasay qoda jiraan caradaasay gidiyaan marka waxaa waaye cimiladii oo kululaatay ma shaqey karaan dhibaatadaasaa jirta marka dadka in cunno lala soo gaaro waa kanaa xeebihii gurigilaha ku ruaha fulaal malaay male maxaa caqabada malaayga haysta marka caqabadaha haysta waxaa waaye deegaankii oo mataqaano adiga iska waxaa waayecimiladii iyo xeerfadihii wixii lagula soo baxay oo la haysanay dhalinyarada waxay rabaan in mataqaanaa horumarin loogu sameeyo dhinaca badda waayahay dad badan ayaa dabcan ku daawanaya maxaad baaqa u jeedin leed hadday ahaanahay ganacsatada soomaaliyeed hay-adaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya dhammaan maxaa qaaqa u jeedin dhammaan dowladda soomaaliya waxaan u jeedihayaa inay dadka gacanta ka qabtaan haddii uu dhinto dadku kadib waxba ma tarayso wax ma la qaban karo intuu dadku nool yahay wax qaban karo in wax lala qabto cid nooga sukayso oo mataqaanaa hadashana ma hayno saas marka anaku aqoonyahan ma nihin laakiin inaan hadalna dantaan ugu kalifta meeshan waxaa ku nool waa deegaan weyn oo waxaa ku nool 3 kun iyo biyo qoys kuwaas oo ay noloshooda ku tiirsan tahay dhinaca kaawooyinka amba caraqodashada caraqodashadana sidii hore maaha dhulka oo wax badan la qodayo dhulkan ceelcadde wax badan aa la qodi jiray saas dhagaxiiba wuu kasii dhammaanayaa oo dadkii qodan jiray saas ay ku waayeen shaqo midda labaad waxaan haysanaa xeeb dheer xeebtaas ma haysano qalabkii iyo wixii aan uga shaqaysan lahayn ma haysano oo aan kula soo bixi lahayn malaygaas dad xirfadiisa haystana waan qabnaa laakiin ma haysano wixii naga dadkii naga taakulayn lahaa arrintaas oo si aan ula soo baxno meeshaan waxaa ku nool ugu badan ilmaha oo xamaaliga oo carada iyo dhagaxa madaxa saara kuwaas oo aan lahayn wax iskool cunug iskool yaqaana aanu ku jirin jaamacaddoodiina ay noqotay inay kaawada bes qotaan waatahay ay kaawada bes qotaan laba kun oo wiil ayaa joogta kuwaasuna cunug bihi la kabisiinay yaqaan male kaawadaasaan qodanaa haddii maanta la waayena waa siday u seexdeen waya marka dhanka korontada markaad iyana noo sheegto dhalka dhanka korontada korontaba ma qabno macnaha soolar yar yariisaan soo gadanaa oon habeenkii nalka ku shidano
مرة أرجنا هيا ده إن معناها قبل سنة ده بيكو إن هيا ده إن كله أو يا ده نلا إن للي هي مقدسه كل كواسو كله ما بسوا جيران تد كواسو كله وحنا هاي دد دوجن أو أنا بقى أركينه كان دوجن أو أنا إنها عالم كوا أنا أركين بقى أنا هاي بقى نقدر ويا عقب هذا أت بدن اسمه كان اسمير سدات شرا أو حتى قاركود للشيء إنه ودوين ككمديهين أظن مركا أرماس لتشكي محبة قائمة كتير وحن باقو تشادين يا ميل جوقتا ان او وباهن او ان لهين ام سي اتش سيده اي قولاي ددكي لغه ريبا اي شيغان هل ام سي اتش ام سي اتش ان لهين ميل او برستمو لغا غبتو ان لهين وخ برشو ان لهين اسكول ان لهين ان حبسي ان لهين سلدق ان لهين وخ ان لهين با اني جيرين او لكن ان هي دد بدن او هدان اسكنول الى هي نفته غليي وحن او تشادين لها ان ددكا ولاالنمده هتا جيرينتا ما مال قبيانتا ام با غلصتدا ان in dhahooda lagu fiiriyaan oo ay arkaan ila dad noolaanahay ay wax noo qabtaan sida jidadka sidaas caafimaadka sida MCH ka sida wax barashada sida in hooyooyinka dhalaya aan ugu qaadna gaari gacanka ila baabuur male meeshaan meel baabuur lama aha jidad male ho wareegsan oo maray hooyooyinka dhalaya maadaan MCH lahayn gaari gacan iyo gaari arro dhagax iyo lala tuuga hadii kale oo shuban biyoodku u dhacay haddii kor saddex cunug aan naga dhintay aniga ka soo urug aan si wada dhixi galintay meeshaasna waxa way xaq caafimaad aad uga leedana iyadana wax oo wanaagsan waa iska noolahay deegan iska nabadiisu iska caymata laakiin adeegyada bulshada meelna kama soo kasoo kama soo galuniyo Ibrahim Sheekh Hussein Sheekeye Star TV Muqdisho